qadiyoon isugu jirta ururka sooyaal iyo sidoo kale haween. waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jumciyadda sooyaal iyo sidoo kale xubno ka mid a mujaahidiinta SNM. waxaanay ku dheeraadeen taariikhdii iyo sooyaalkii ay soo martay ururka SNM. waa maalin weyn, waa 17-kii Oktoobar 1984 ee ay dhinteen raggii faraha badnaa ee ku dhintay burcaduur ee ugu weynaa maxamed xaashi lixli. waxaa lagu soo ururiyey maalintaa xuskii SNM, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii dhibtooday u hanti beelay ayaa lagu soo ururiyey xuskoodii. waa maalin taariikhiya oo qiimo badan, waa maalin jumhuuriyadda Somalilan aada ugu mudan bulshada caalamku. wixii ay guusha ku gaadho way xustaan. maalin waqti walba la xasuusiyo dadka Somalilan kasoo haray halganka xuriyadii, dalkana way joogaan. wax laafa iyo wax dhaafaca iyo wax miyir qababa wixii dhintay oo ha u naxariisto. waxaan leenahay madaxweynaha jacraagayga jooga meesha haraagaaga inaad u dadaasho oo aa codsanayna. ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu u wada naxariisto. wixii horta aynu u dagaalamayna waynu hayna hadday reer Somalilan nahay. waxaan leeyahay aan ku faraadayno dalkeenna iyo taariikhdeena. diba loo eego 1983 maalintii burcaduuray awaal naxariiste oo ku shaheeday halyeygii weynaa ee lixli uu ku shaheeday maalin baa ahayd taariikhdaya. markaa waa maalin weyn, waxaana lagu soo koobay shahaadada SNM dhammaanteed horeysiyo dambaysa. guddoomiye ku-xigeenka gobolka Tooler maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo iyo sidoo kale xubiyaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa iyaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintani. waa maalin ku suntay Somalilan inta ka tiran leh.